ذب جاي مارك مارك ذب وانقر وانقر يا أبارت بأم إس أما يسدد يدنيو دعان ميرا بدن أوكم إذا قبلة الصومالي لان قارهانا قبلة الجلبيات كا إأنو مال مهم بمرني أي الله كلن كيجا دت كرير غوراجا يو أركتيدا دنيا دا هردي يو تا أبارها الرعدي وحاي تهاي ميد نحدين يدم قشبلة وأنو كديرين إنه هدي أي سي سعتو وأن سيدخس أهلو جهلين باهية هدك دقاه إلا غمار مانك وأنو لشودا أنا غوكو قد اترنا سفر كحالة دا أبارها وحا آنو سعودال كالكا أنبقاد ني ديگان كعيل غال وأنو وكعت ني دينع كونفور غالباد وحا آنو مرني غور هبين نموا ديگان دا لانتا مروه دا إيو تشري أو حولها اللي داي آدكو أركسو ميلو كالدوان geela oo la og yahay in uu ugu adkaysi badan yahay xoolaha ayaa markii noogu horeysay isna aanu raqdiisa ku aragnay deegaanka Cabdul Qadir iyadoo dameerana jireen oo xoolo dhaqatooduna ay xaalkooda nooga warameen marba waan aragay inuu ku bilaabay halka ay batina saw buu guglaya aadi male dameer male geel male midba male waa ka dad dadku hada la wada dad iyo duuyo murti wal isna baqad aad bari la waan qoray dad gooy maarayse مالي يدد بوانقور بوانقور يا اللي ما تلاو تتكيك هالكاية بدي بسوف ذا سيئة الحيدي جوج والله ويحوض ذا مجر الله فاياك بوانقور ايكا جاتم لك سيس حيدي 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 جوج جوج والله بوانقور دين عكالنا الدد كبارا كعي أبارتا أيان الوطي المامي دك سيمدو دا تولى دا عبد القادر كواسي او آنو لكولاني كايتان هشو دون يدا يدي وين ويني وايه هاي مور يا مال يدا ميربا وين ويني وايه هاي واسوبرا كانو هالكناني من لي هاي هولو دا هولا يرما هاي وايه هاي إمي كانوا حاسا كسر ترك ترك أبارتي شنجير كوكا ينقو نقطة شاكسان نادوت الدنيا دا سلاسا ينقو تسنقو يمحان سينا ينا تيان نغا صولا دا دي مانتا نين الدنيا دي سي سيدات تهي ما نين أرجع سوارا وراء حرا وعلى ما لا يرا يا الدنيا واتاس دات كينا ديد وهو ما هاس قدومي حكيجين كا ديجان كاسي عبد القادر ناصر محمود تامع وحو تلمامي هيركا حالة دا أباتا وحوية أباتا آدي آد أيا أسامي وحين النقطية قبل كسل قيب آد كقول لي تحق أبارها سيبا حوله او يقول لي تان او كده ما ده او بركة عيوب او سوق قلين مجالي سيدا سي سلم مدى ايا نباتدن ايو باهي دوبا اي اغسيميهين دادكا ديگانا دا حباس إلا ايو حريرد اي قبل كسرل او سامينت ابارتو كل ادهي اي تاي مدباان لون باهن يهي قرمد دك دگا deegaanka xariirad waxaan uga gudubnay dhinaca degmada boon waxa maalmo ka hor roob biyo dhigay masafo aan kala fogeyn gutaanada buuraha is eegaya deegaanada duubo iyo intifaac oo u dhaxeeya xariirad iyo boon deegaanka boon xoolo dhaqato abaarta hagaajisay darteed hayaamaya oo jahawareersan gaar ka mid ahina markii hore ka soo hayaameen dhinaca dalka Itoobiya ayaa iyagana meelo kala duwan aanu kula kulanay xalay baan soo guurnay haye imaa kuwadi reerka isma hayn beer iyo biyo wax noo keenay ma jirto muurkii aan ku sidanayna uu naga dhamaaday dhibaato dhan ma noogama maqra markaa dhinaceed ka soo guurayseen aga Itoobiya hoosan ka iman ee ka timaadeen aqalkii hore imaa xagga gubankan tagno okay imaa wuxuu noqday abaar xoolin ma naga soo dhamaado waanaga ninka xaqan wadno xooli way naga dhamaaday nadiif taa waxa ku jira wax baa soo gaaray samar wax ku qaranaa weyn haba yiraahdee ubati waa sabab isoo inta wada dadba ku siin ee toortii la iska ajjo dun bayre maasina nade xooli waa walaway sidoo kale waxa abaaro ba'an aanu ku aragnay deegaanada لغ أحمدو ويرار حالي ماله هانغري فدحون إيا كلابايد باهين تقرن كتمهورية دا سومالي لان إيا وايها أوارها محمد حسين إيا عبد القرباني
degmooyinka iyo tuulooyinka guud ahaan buu ka kooban yahay gobolka Boran ayaa saameyn aad u daran ay ku yeelatay abaarta biyo-la'aan iyo cunto yariba sababtay oo saddexdii sanadood ee ugu dambeeyay ee deegaanadaas haysatay muqaalkii dhulka ayaa waxa uu eekaaday oo la moodaa in la gubay oogada sare ee dhulka hooyo Xalima Faarax iyo inanay dhashay oo la yiraahdo Faadumo waxa ay qoysanka kooban yihiin lix qof waxay wuxooga idaa ku haystaan duuleedka galbeed ee deegaanada Hadaftimo ee gobolka Boran waxaana ku nool yihiin duruuf qallafsan oo biyo-la'aan iyo cunto la'aan waxa weey abaartu wayna haysataa in badanna wayna haysata biyo-la'aan qudaartu wixii la cunaqi lahaa oo yaraaday waxaasaan haysta magaala-la'aan waxaasaan haysta dadkii iyo duunyadii waanu isfarci cusana waxna way hayaameen waxna waa weel ka socon waayey marka dadaas xaaladu noogu xunta aad iyo aad cimrigaaga intaa jirtay abaarta oo kale ma la kulantay ma la kulmin sicil xuma iyo maxay ahay abaar ka dhaxow tan oo kale ma aan soo marin ma aan arag intaan jiray afyalaantuna waa jirtaa abaartuna waa jirtaa deesha alla yahay ka saakir laakiin wallahi dadku way tabcaansay waxa jira guryo xaafadaha nagu dhow oo lagu oomayo gaadiid ay darasadan xitaa way saan kaan u tagay wana guryaha ma noolaa anagu yaraha hadar waan curqumanayna waan haysan laakiin sabiyo waddanka ma jiraan qaar ka mid ah odayaasha deegaanka Hadaftimo ee gobolka Boran ayaa tilmaamay baaxadda abaareed ee ku habsatay deegaanada gobolka Boran waxaana ka mid ah Caaqil Axmed Maxamed Cabdi, Cabdi Maxamuud, Cali Cumar, Cabdicasiis Soobe, Warsame Saalax, Ismaaciil Cali iyo Cabdillaahi Maxamed Argoof. Waxaan ka warramaynaa duruufta abaarta oo ka jirta gobolka oo iska dhanba oo aan qaybqaybsanayn. Dhibtaasi abaartani annaga nama soo marin. Haddaanu waxaan jiraa lixdan jir baanahay. لإذا كان سنود عن جيران وعبارت المعرك ألا بيرو شيء منه ربي بانو نكر ربنا رحمة يا خير كسوال الله وحنو شيئنا لول كاني إنو يهي أبار أبار أقول لي دتا وقبل كاني قبل كأقول لي تي قبل الله سناك بري خاصة آد يا آد أي أقوب الله عرنت هاي مركا وحلا عرنك را آد يا آد بيدتك يحولو بهد إسولات العسيهين وحي أبا هايهن إلهي رحمة دي ساني لهاي أشبه مركا حيقاد دي هدا وحسوعنا يا قرم الدو إيا قولا لوس وقرم يا أبارها إيا معكوزة مال لنا نقعد سنينا إن ماشا تنسي إلقار الله سوء وحويان آد يا آد بيوب الله من دقد دوي كورا نحلي tani wax weeyaan runtii waa ku siyaad wala saddex sano roob ma qaban saddex sano roob ma qaban ayalkana sida la sheegay baa u jabeeyeen hadda baahida noogu weyn waxay tahay baahida abaarta arinta abaarta anigu 28 jir baana afar iyo soddon kii baan dhashay ha weli abaarta ka xun nama soo marin deegaanka marka waxay tahay abaartaas dee horta ilaah baa bixiyay abaarta isagaana saari kara hase ahaatee xukuumadda Soomaaliland waxaanu ka rajaynaynaa abaarta nagu dhacday wixii naloo ka qaban karo in naloo ka qabto abaartu waa nagu dhantahay ilaa meesha la yiraahdo dhaxar intaan u warhayo ilaa xeeb ilaa bannaan waana saamaysay meel maanta noo baxsatay ma jirto abaarta wixii ilaahay baa wax ka qabta horta laakiin wixii ay naga tari karaan waan uga baahanahay abaartu sida lagu sheegay wayna saameysay dadkuna aad bay u jecleen roob la'aan saddex sano iyo adigu hadeer dee wax dheer saddex gu iyo saddex deerood iyo gugii kale oo hadeer saddex sano bad weeyeen xooluhu wixii jilicsanaa oo ma geel ha noqoto ama ido ha noqoto ama riyo ha noqoto ama loo noqoto way dhammaadeen horma horma yar baa hadhay khadar maxamed cakule iyo samatar maxamed maxamuud samatar yare warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Hadaftimo gobolka Boran